ku soo dhowo muqdisho yar ee ku dhex taal caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Rinkeby waa hoyga kumanaan Soomaali ah oo mid kasta joogistiisa halkan ee sheeko ka dambeyso. Laakiin dadka qaar ee dalkan ku nool ayaa ah kuwa wehelaya xanuunka depression. Depression ama niyad-jab waa xaalad la soo dirista qofka marka ay soo wajahdo xaalad adag oo dhinaca nolosha ama uu noqdo qof qabta miya maandooriyaha. Xanuunkan oo marka dambe dhaxal siiya dadka inay naftooda gooyaan. Hooyo-hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah inay taleefan ay soo dirtay saacad waqti dambe oo la seexday, kadibna aan hadalkeedii ka fahmay iyadoo oranaysa waxaan rabaa in aan isdilo. Taleefanka marka qolada caafimaadka ma wici kadhid, qolada booliska ma wici kadhid. Doctor Liban Maxamed Cumar oo ku nool dalkan ayaa ka wacyigeliyay bulshada ku dhaqan waddankan. Waxaan weydiiyey waxa uu yahay xanuunkan iyo calaamadihiisa. Maxaa keena? Waa wax dabiici qofku inuu dareemo murugo, in qofka qofku jecel yahay inuu waayo, in qofku maaragtay dhibaato ay la kulmo. Laakiin murugadaasu ama depressionkaasu markii uu noqdo, markii qofkii aas-aaskii waxyaalaha u ahaa oo noloshiisa ka mid ahaa inuu cadaysto, inuu subax ka soo kaco cadaysto, uu quraac karsado, uu shaqadii iyo wixii noloshiisa aas-aaska u ah markuu gabo uusan samayn karin, dadkii ku xiraa iyo bulshadu ku xiraana uusan xamili karin, ku xiraantii dhinaca Ilaahayna uu gabo oo dhibkaas u keento, waxaa la dhihi karaa markaas waa cudur, waa depression. Cabdiqani Xasan oo la shaqeeya laanta caafimaadka waddankan ayaa baaris ku sameeyey cudurkan. Waxa uu iftiimiyey ragga iyo dumarka cidda ugu badan ee wajaha cudurkan. Runtii intaan arkay aniga waxaa u badan gabdhaha u badan. San ku sheegay mid u goon yahay jir horta oo ku dhaca markii laga tago. Inta badanna waxaa weeyaan gabdho, waxaan dhihi karaa runta waa dad adag, waxay is saaraan mas-uuliyad adag. Waxaa laga yaabaa inay 7-8 caruur ku haydo qurbaha, inay rabto inay 20 kaloo Soomaaliya jirto soo dhoofiso ama wax kasta. Raggu inta badan dadka iska celiyaan wadanka markay joogaan, laakiin gabdho waa naxariis badan yihiin, waxay isleeyihiin wax qabo. Sida uu qabo khabiirkan, dumarka ayaa ugu badan ragga cudurkan, hase ahaatee waxaa naadir in haweenka Soomaaliyeed ay dibadda keenaan dhibka heesta ama ay ka sheekeeyaan. Sheikh Xuseen Faarax oo ah mas-uulka masjidka Soomaalida ee ku yaala xaafadda Rinkeby ayaa la kulmay dhowr dhacdo qof qaba xanuunkan, waxaana uu ii sheegay waxa ay ka qabta diinta. Waxaa la rabaa marka ugu horreysaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu noqdo oo waxyaalo badan iska ilaaliyo. Haddii uu ka fakerayaa dhibaatooyin iyo mashaakil badan iyo maaragtay waxyaalahaas la midka ah, inuu ogaado inuu barita uu helayo qur-aankana ha lagu wado, laakiin waa in dhinaca caafimaadna lagu xiraa dhakhaatiirtii labadiiba la isla wado ayaa wanaagsan. Maxamed Timir Cadde, University TV, isagoo Sweden.